assalaamu calaykum daawadayaal kunaan soo dhawaada warka kooban ee c b a oo idin kaga imaanaya xarunta t v ga ku leeyahay magaalada muqdisho anoo cawilah ayaa idinla socodsiinaya warkan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ayaa maanta heshiis ka gaaray madmadow siyaasadeed oo dhowaan soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble oo uu weheliyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi waxay dhinacyadu ay heshiis kaga gaareen khilaaf siyaasadeed oo dhowaan soo ifaxay kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in musuqmaasuq uu ku sameynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ee gobollada waqooyi ee ka socota magaalada muqdisho waqtigaas oo guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid ahaa siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeday gobollada waqooyi oo muqdisho ra-iisul wasaaraha eedeyn u jeediyey kadib markii ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee somalilan ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka kulankan oo ahaa mid laba geesood ah ayaa ka qabsoomaya xarunta xisbiga mucaaradka ee ucid ee magaalada hargeysa waxaana dhinacyadu ay diradda ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo sida ay tahay in loo dardargelayo wafdigan ka socda beesha caalamka ayaana shalay waxaa kulamo kala duwan ay la qaateen xukuumadda somalilan iyo guddiga doorashooyinka waxaana wararku ay sheegayaan in ay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ay ku cadaadinayaan in doorashadii sanadkan qorshaysnayd ay ku qabtaan waqtigeeda dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 20 ruux in ay ku dishay inta u dhexaysa magaalooyinka gurceel iyo dhusumareeb ee gobolka galgaduud kuwaas oo ka tirsanaa al-shabaab sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka milatariga soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ciidamada dowladdu waxa ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka gurceel iyo dhusumareeb waxaana lagu dilay ugu yaraan 20 ruux oo uu sheegay in ay ka tirsanaayeen al-shabaab halka ciidanku sidoo kale ay gacanta ku dhigeen qaraxyo iyo agabyo kale oo al-shabaab ay doonaysay in ay u adeegsato ku dhibaataynta shacabka gobolka galgaduud taliska milatariga soomaaliya ma uuna sheegin wax khasaara oo dhankooda kasoo gaaray howlgalkan qorshaysan ee ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa danab ee nabadgurida soomaaliya suuqa ugu weyn soomaaliya ee bakaaraha ee muqdisho ayaa maanta ganacsigiisu hakad galay kadib markii sida la tilmaamay culays badan ay la kulmeen ganacsatada suuqaasi suuqan oo ah kan ugu weyn soomaaliya isla markaana badeecooyinkiisa loo beecgeeyo dalalka soomaaliya la deriska ah ee kale ah kenya iyo ethoobiya ayaa waxaa maanta hakad galay howlihiisa sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ka tirsan ganacsatada hawsha suuqa ayaa hakad gashay kadib markii kooxda daacish ee ka dagaalanta buuraha galgala ee gobolka bari ay ganacsatada muqdisho ka dalbatay inay bixiyaan canshuur dheeraad ah oo kooxdaasi ay kusoo rogtay inkastoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ganacsatada iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir aynan si rasmiya arrintaasi uga hadlin 9 askari oo ka tirsan ciidamada dalka senegal ayaa lagu waayey gudaha dalka gambiya kuwaas oo horey kaga tirsanaa ciidanka nabad ilaalinta oo jooga aaggaasi islamarkaana la dagaalama kooxda dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ciidanka dalka senegal ayaa waxaa sheegeen in 9 ka mid ah askartooda ay ku waayeen gudaha gambiya kuwaas oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta waxayna sheegeen inay aaminsan yihiin ay afduubatay fallaagada hubaysan ee gobolka galbeedka ee dalkaasi kadib markii iska horimaadii ciidamadu ay la galeen kooxdaasi hadalka ciidanka senegal ee la waayey ayaana ku soo aaday waqtiga horey ay saraakiishu u xaqiijiyeen in ciidamadooda 2 askari oo ka tirsan ay ku dhimatay dagaal ay ciidamadu la galeen kooxda dhaqdhaqaaqa ciidanka dimuqraadiga ee gudaha gobolkaasi dowladda soomaaliya ayaa 2 diyaaradood oo ciidana ka dejisay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweynaha hirshabeelle 2 diyaaradood oo sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee milatariga soomaaliya iyo kuwa booliiska ee haramcad ayaa la xaqiijiyey inay maanta ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ciidankaas ayaana waxaa saraakiishoodu ay durbaba kulan la qaateen
madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha ku xigeenka oo ku sugan magaaladaasi. Geynta ciidankan ayaana ku soo aaday waqti dhowaan dowladda federaalka wadahadal ay la gashay kadib oo magaalada Muqdisho soo gaaray General Xuud oo muddo hoggaaminayay jamhuuriyad hubaysan oo ka soo horjeeday maamulka Hirshabeelle, welina magaaladaasi laga dareemayo xiisad ka dhana hoggaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la qorsheeyay magaaladaasi inuu gaaro maalmaha soo socda. Gudahana daawada yeelantaas waxaa ku dhana warkii koobnaa idinkaga imanayay xarunta ZBA magaalada Muqdisho Nacuula ayaa idinla socodsiinayay nabadgelyo.